dhan oo ay ku jiraan marti sharafka janibka ayna la jooga waxaan ku salaamayaa dhamaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam kadib waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ugu horeyn oo farxadda la qaybsanayaa dhallinyarada qalin jabisay macallimiintii ku soo tacabtay iyo maamulkii isku hawlay ee waqtiga dheer geliyey ee maanta guushan ka taagana soo gaadhay aad baa u mahadsantihiin waa idin hambalyeynaynaa farxaddiinnana waannu ku faraxsannahay taa mid la mid a waxaan iyagana runtii hambalyas u dirayaa waalidiintii u soo dhabar adeegtay iyo cid kastoo ka kaalmaysay ardaydaas markay waxbaranayeen oo sugaysay tacabkooda ayaan aad iyo aad iyagana u bogaadinaya waxaan doonayaa runtii markaan intaa ka gudbo inaan munaasabaddan darteed madaxweynaha u soo jeediyo maamulka jaamacadda oo horteed aynu ka maqli jirnay khilaaf in badan hadheeyey oo soo noqnoqday laakiinse shantii sane u dambeeyey aad mooddo inay horumar ka sameeyeen oo ay muuqato inay soo saareen nambarkii ugu badnaa in lagu abaalmariyo lagu dhiirigeliyo tallaabada ay sameeyeen qof walba oo wax qabtaana wuxuu mudan yahay in la yaa waad mahadsan tahay waxaan uga gudbayaa madaxweyne waxa daynu joognaa maanta madashan waa madal waxbarasho ee annagu xisbiya ahaan wax badan oo aanu kugu dhaliilayno adigiyo xukuumaddaada oo ay ku dhaliilan tahay way badan yihiin wax badan ay ku fashilatay xukuumaddaadu way badan tahay maanta se waxbarashada un baynu joognaayo masraxeedayna noo sugaynaa waxbarashada un baan tilmaamay in kooban madaxweyne waxaa dadka reer somalilan waxbarta sidaad ka warhayso ee ku qoran riboodada ay soo saarta wasaaraddu ma aha waxaan meel kale ka keenay education sector statistic balaanka iyo kan kale education statisticska ee yearly booga ee 18ka iyo 19ka iyo kii ka horeeya 12ka sida ku qoran 60% keliyabaa dadkeenna waxbarta taa macnaheedu 64% ayaan waxbarasho fursad u helin 64% iyagoo markii horeba inaga dayacmay primariga waxaa ku qoran inay 257,000 ay ardayda galaan oo ay ku jiraan primary waxa ay taasu tilmaamaysaa nambarka galay ee ku jira secondariga 40,000 ayaa iyaguna maraya waxaad dareemi karaysaa jaamacadaha 20,000 baa soo gaadhay intii kale 250,000 waxaa ka soo hadha uun 20,000 baa ka soo hadha bal intii kale hadda markii horena 64 baynu tuuro hawada raacayna 257 iskuullada galay ayaa soo socday socdayo 20,000 baa inagaga soo hadhay bal hadda qiyaas madaxweyne dalka aad madaxda ka tahay halka uu aqoontiisu marayo duniduna waxay ku horumartaa aqoon dunidu waxay ku horumartaa isku dhaaftay aqoon sidaa og tihiin dunidu waxay jamataa in dhoweyd dalalka bariga ee la yihaahdo 5 tigriska ee ay u horeyso meesha la yihaahdo meesha lee singapore u horeyso ee taiwankaa laynagala joogaa ku jiraan ee ay ku jiraan waxa weeyaan dalalka 5 tigriska la yihaahdo waxa uu tilmaamayaa professor kishor oo ah ninkii u qaabilsanaa xafiiska diblomaasiyadda singapore ahna bare sare oo jaamacadeed wuxuu tilmaamayaa inay ahayd waxa weeyaan yacni qarnigii hore wuxuu ahaa 19 centurygu qarnigii yurub kii 20aadna wuxuu ahaa qarnigii maraykan qarniga 20aadna wuxuu noqon doonaa qarniga aasiya ayuu tilmaamayaa muxuu ku salaynayaa
وحليهي سي أي إيش يتاو حقيقي صو وإني كبد الشو وحبر الشديدة سعد وحوق بد الشو تارجت كوباد وتلمام يا وحبر الشديدة وحكبد الشو ماذا حويني دلكا عاد ماذا حذو تهي هل كاسو مريا ولا غير بين تويدي سو أن تلمام كوبان كتلمامو مركل لأيغو ميلاهن لأيهي ويكو دليلان تهي تدور برتلمام هذا كو قران wasaaradu qorshahay sameeyay 5 years plan ka ay ugu tala gashay ama siyaasada iyo policy ga wasaaradu sameeyay waxa muuqatay inaanay weli ku guuleysan riboodadoosaanay ku cadahay ma waxaan u sameeynaayo madaxweynaha aduguna malaha day weli waa ismaaciinaysa sanadkii 4aad ba anagu waanu ku tirineynaayo saacadda way tigleedo sanadkii 4aad 4tan habeen ba ka xiga sanadkii 4aad ayaad bilaabaysa afartan heegan ba ka xiga waanu ku dul taageenay waanu ku tirineyna manhajku ma habaysna oo ma midaysna ee manhajyo kala duwan oo dowlado kala duwan leeyihiin ayaa ino manhaja muqaalka ardayda bal adigu suuq eeg muqaalka ardayda uniform ko kaliya hadda kama inaan midayn mid waliba wuxuu doonaa u xidhaa mid waliba midabku doono u xiraay kama midaysna saacadaha iyo luqada wax loogu dhigayo kama midaysna dhaqaalaha inagaga baxa waxbarashada 16 milyan waxa bixiya ajaanaba inaga bixiya budgetkeena marka loo eego weli maynaan gaarin oo aad weliba ku darteen qorshihi kulmiye ee aad ku kursiga ku timi aad ku darteen inaad kofar garaynaysan oo dhameystiraysan dhaqaalihi hada qabso anagu gaad baanu ka haynaayo maad gaadin lagaamahayo waayahay waxbarashada gaarka loo leeyahay waxay aad uga cawdeen cadaadis la saaray oo ay ula soo baxday maaha waxaan anagu sheegayno waa waxa saxaafadda iyo suuqa u soo baxay ee laga reebo ardayga muwaadinka wax bartay lacagtiisa wax ku bartay in la yaado waxa laga reebay scholarshipka ama ay abatin soo gaadsiiyaan 100,000 gacanta ku haysa oo institutionsi inay soo gaadsiiyaan abatin saxaafadda soo gaadsiiyaan iyo suuqa madaxweyne waxa idin qoraa inaa tababarka macallimiinta ayay ka mid ahayd meelaha xoog saaraysiin oo xaqiiq ahaan loo baahan yahay hadda bal dib u eeg 12kii boqolkiiba 8 baan tababaray 12 baan tababaray boqolkiiba 8 baan tababar qaatay oo tababarka galay halka iminka reportkaasu sheegayo in boqolkiiba 10 ay tababaran yihiin primaryga secondary oo boqolkiiba 10 aanay tababarayn macallimiintii secondarygana boqolkiiba 6 ay tababaray boqolkiiba 4 aanay tababarayn halkii aad tiri hore aan u dhigaya waxa la sugayay inaad 12 ka dhameystirtee dib ay uga dhacday bal hada madaxweyne isku noqda adiga jeebkaagu madaxweyne jaamacada xadaafka ah ee sodonyada maraya waad garan karaysaa 2000 markaynu imanaynay aanba aynu isku xisbiga ahayn waxaynu ku baanaynay waxaanu samayn doonaa higher education commission xakameeya markaana 10 may gaadhay 10 yahay maanta sodon bay maraya 72 mise 88 midkood bay maraya bal qabso higher education commission-kii waynu magacowno adna waad ku celisayo waanay jiraan shaqadiina inooma qabsoomin bal hadayadana qabso shaqadiina inooma qabsoomin iyagiina way jiraan madaxweyne runtii yani waxaan doonayaa inaan soo ururiyo waxaan jecelahay wax laga yaabo inaad istiraahdo talo meelaha xursi sheegayay aa ku fashilanteen waa xaqee waxbarashadaba markan soo koobo talo waa xaqee madaxweynaha wadada ceeri gaaba waxa ay mashruuc Soomaaliland ay qabsato kii ugu ballaadnaabu ahaa sanadkan awalkiisii baan anigu gaarigay ku soo mitiriyay waxa laga yaabaa in lagu sheego ama number isaa dagaysato waxa inoo qorsheysnaa inuu dhamaado 2016 ayay ahayd inuu dhamaado
سجاشن يلح كيلومتر بان مركا دمايستري واه وانتد مركا لبا ميلود نوديغو يدو وليبا اي سو غاديني انتي اينو سمايني مينتينسكي بلاباي سو باهانتاي ان ديبلو مينتين غريو واي جوغتا حدا او يامي ان كسو مقنا ان ويديي ويغان تعب بدن با ايغا غلو مال ولبا وان وريستا ويغان waxay joogtaa fadhigaab waan filayay inay ila 70 iyo dhowr kilometer ay tahay 80 wax ku dhaw oo halkii ay ka soo dhaqaaqday 10 ku darso waanigi de ku yiri bal hada u qaybiyo laba sano baan ku haro de labada sano waynu tartamaynaayo doorashadii iyo hawsheedii ayaynu degelaynaa way nagan maanul ba taagan waan soo ururinaya hada taan fogeyn wadadan aad baan intii dhowta furtay 12 kilometer ba saddexdii sano ku dhameeyseen waa wadadii waliba inaan inagu lacagta bixinayn ee aynu bixinaynay ay bixinayeen imaaraadku ama berber corridor wixii loo oran jiray 12 kilometer waliba inaynu samaysan kari weyna ama wax inaga xumaadaan mushkilad ba ma leh farsan maxmada xilligaana aan anuu ka digay ka hadlay imankan aanu arkay inaanay sax ahayn waxa la qaaday in 60 kilometer ama 70 kilometer gaadha ayaa wadadii la qaaday oo laga dhigay garoon